أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد موقع عصبتهاي مع السنين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وماما الصوماليات مقعيقنا وحليا هذا حليمو وحن دوني اينا الله تاليو دادكا ديقاه قبل كبنادر اما قودة هام بهوية وحن ليا هاي وأوجدان سيدا وحص عدان وأوجدان اللي يدكسو دولي أو أنت محيه تي دلكيني اللي يدلدجي أو قيرات كيسي اللي يدكو قبصدي هدنا للدوني اللي يدكو حكمه هدنا أول بحب الله يدكو حكمه هدنا للدوني إلا الدمية بع أو مال مدو الله قطعه وحلا يا هاي فيتشنا هذا فيتشنا هذا أطرد دلكينا يدات كينا inaan maanta dalkaada farmaajis uusan ku guuleysan dalka inuu dagaal ka ridana ku dadaala inaan maanta ubadkiina qaxin ku dadaala inaan hantidiina la bilin qaysan ku dadaala inaan mac dagaalka xagga farmaajo haduusan ka dhicin xaggiina yuusan ka dhicin yuusan xagga roobiya xagga maxay haytayeen musharrixiinta iyo xagga maxay haytayeen ciidamadii badbaado qaran midna yeesan talinin in maanta dagaal dhaco dagaalka haduu xagga farmaajo ka dhaco oo aad maarayn kari weydaanu isagu idin kaliifo waa la gelaya waayo waxa weeyaan waa lagu qasban yahay markaa laakiin waxaan idinkula talinayaa hadduu dagaalku xaq idinku markaa dalka maaraysaan oo aad nabadgelyo ku maaraysaan haddii ay ilaahayba ma yidhaahdee dhacdo oo xagga farmaajiya tiimkiisa ay bilaabaan dagaalka oo maanta xamar dagaal loo celiyo wax iska dhiciya wax iska dhiciya waa tay tahay tagaysaa dalkana guusha idinka helaya laakiin bilasxaanag haddii maanta dalkaa la dumiyo oo uu galo dagaal uu galo oo maxay haytay farmaajiya tiimkiisu dagaal maanta dalka ka ridaan oo lagu kala baxo yaan laysugu soo noqon xamar xamar yaan laysugu soo noqon maamul goboleed ka dhista hawiyo maamul goboleed ka dhista sida reer waqooyiga gaaru istaaga markaa wixii nagaar ka dhigataan ee dowlad samaysataan ee aan meel gaara istaagtaan haddii soomaaliya dub u tashanayso iyo hadday wax ka dhexeeya samaysanayso ummaddaa kala mid tihiin laakiin daaroo dambe iyo mareexaan dambe iyo isaaq dambe iyo eelay dambe iyo hidhihidhi dambe yaan laydinla iman haddii maanta wixiinii la dumiyo haddii maanta wixii niinta laydinla curay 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 oo dhinac walba loo rartay haddii maanta go-aankay qaataan noqdaan in la dumiyo la dumiyo wixii nin nool wixii nin nool yaan dub yaan xamar laysugu soo noqon maamul goboleed hawiya u madax bannaan ka dhista wixii nin nool dub yaan laysugu soo noqon hadday soomaaliya tashanayso shanta meelooda ay degto shanta qaarado ay degto hadday tashanayso hadhow dadkaas unbaa la mid tihiin laakiin wixiina gaar ka dhigta taladaasaan idin siinaya waa haddii ay kaliifto oo ay dagaalka idinku bilaabeen oo dalka dumiyaan intaa maarayn kartaanna maareeya intaa colaad baajin kartaan baajiya intaa dhiig daata baajin kartaan baajiya intaa hanti duntay baajin kartaan baajiya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa cabdishiin maxamed class oo jooga waddanka jarmalka waa salaama calan side anigoo ka faa'iideysanaya waqtiga gaaban ee 3 daqiiqa waxaan doonayaa inaan ka hadlo mudane ra-iisul wasaare maxamed xuseen iyo madaxweynihii hore maxamed cabdulaahi farmaajo inay yacni waxa isku hayaan ayna ahayn maxamed xuseen rooble inuu kuba ka gorgortamama meel cadbaa lagu wareejiyey doorashooyinka iyo ammaanka meel cad oo baarlamaanka soomaaliya hortiisa lagu wareejiyey inuu ka gorgortamo yaaba dilee cawa markaa sidaa darteed waxaan kula talinaa ra-iisul wasaaraha inuu gorgorta ka gelin oo lana hadal lana fadhiisan hawiyana inuu mowqif ka qaato arrintan yacni federaalka in gobolladoodii dhaqaalihii dhaqaalahoodii lagu gumaysto lagu laayo gabdhaha lagu qarxiyo lagu afduubo marka waan salaamay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh calan sida media waan idin salaamay dhammaantiin fikirkayga haddaan ka dhiibto khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaare maxamed xuseen roble iyo dictatorka madaxa adag ee maxamed cabdulaahi farmaajo waxaa ila tahay in uusan rabin soomaaliya inay doorasho ka dhacdo doorasho qor isku dhiib ah talo hufan iyo siyaasad nadiif ayuu rabin wuxuu rabaa sidii adeerkii inuu dalka khalkhal iyo dhibaato geliyo shalay adeerkii uu ka firxay balse isagoon maxkamad la saarin buu dhintay laakiin maanta farmaajo ilama ah in uu baxsanayo waayo garoonka aadan cadde kama duuli karo gacantana waa lagu dhigi
ciqaabta uu muleeyahayna uu mudoon yahayna uu mari dilka ikraan tahliil faarax injineer yariiso iyo inta kale qarsoon way soo bixi doontaa wuxuu intaa la galgalanayaa wax kale maaha waa qarinta uu qarinayo kiisaska dhibta uu ku geystay oo dadka ku xasuuqay Muqdisho bismillaah والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم هل كان وحن كسلام يا إذا عدى على السيدة ميدي أيان هل كان كسلام يا وحن ندك سلام انت اللي يصدر قرآنك على ديسة اللهم استعان وحن جعل هاي هل كان إنا كسلام رسول الوزراء محمد حسين روبلي محمد واكو سلامي وحن كو سلام يا السيدة ونحن دبقوا هر مرشي إلهي وحن كأكبر يا إن شاء الله إن شاء الله حلك أتقى الدهر ربي جيها كل حفظه محمد وحلك أتقى الدهر ربي جيها كل حفظه إحاسد أجري ربي جيها كحليه إلهي بغرك أيها كاديغي بلاي مغلا كاديغو محمد بلاي مغلا كاديغو بلا إذا نهيس الترفهد يا فرما جنا فرجسول الله كقاضو إلهي إذا كيس ما يلي كل كتاني ما يلي كل بعدان الله ما يلي كل بعد هاللوايو محكمة الله وعيها قاضو فهد يا فرما جو يا نيك اللي يرا هذا كلنا جيس يا عبد الرحمن ديرة يا كل أنت قبل غلطي أنت إكران تليق غلط وإس أبيهين وإس أبيهين لو أنا هري مايو وحواي وحوي القدك الغلا تيبان كوكو بها يا قيت كاتكر تباوان قوينا يا قوشة هوية ري هوية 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 قوشة هوية ري قوشة هوية ري قيت كاتكر تباوان قوينا يا قدك الغلا تيبان كوكو بها يا قوشة هوية ري هوية وحواي هوية هاوي يا هردالغي هورساي هورساي يا هاوي يا وهين هردالك كا هاوى لا يرى هذا ولا كره فا هورساي يا هاوي يا وهين هردالك كا كا هردال سان وجوب مستقر يا كبير ام لانهي او رجال يا نسواد لانهي او علماء يوشيق يا الشاب ان لانهي وشيق شريف ام لانهي انا سلام بحين الدب يا ديل waxay maqli jiray baadiyaha waxaan ka maqli jiray aniga baadiyaha ku dhashay waxaan ku dhashay meel ay raago gobolka galgaduud ayaan ku dhashay waxaan ku leeyahay dab iyo deel aan ku bixino waa baahal afar micu ku dhiigla oo afar iyo dabare oo dadka cunaa waxa uu qashay ikraan tahliil yariisoba uu qashay sideed wiil uu qashay waxaan ku leeyahay baydhabo uu ku gubay dad ku gumaaday waxaan ku leeyahay aragtiraya aawe ciyaalkayni aawe ciyaalkay Soomaaliya 7500 aawe wallahi maxkamaddi heeg aydoon la soo saaray inaan laga ciil beelin heeg aan ka sugu aan ku sugeynaa insha Allah heeg aan ku sugeynaa biidnillaah kariim yaa abuu yaa laa ilaaha illa Allah ma yaqaan masajidka agtiisa konta ka talaabo u jiran ba tagiyo salaad ma yaqaan soon ma yaqaan waa faajir أكبر إيه أو بحان كلها هاي أن كلمة الله كسب سرنا أغاني أو نريد أن كسبنا أو أغاني أو نريد شو نحن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته على سيد ميدي وايد السلامي أنا قوم أجي قال ده فاضم عمر وحان مشان kashay ga maanta ra'yigeyga aan ka dhiibanaya anaga farmaajo ifaad yasiin maxay noo hayaan anaga madaxtooyada beebeenta lagu fadhiyo gabadheena la dilay oo la jarjaray oo say rabaan ka yeeleen in liiskeeda la soo gambiyo liiskaas ka soo tag ee aan hoos hoos ku dhameyno madaxweyne dhacay horta oo isheeg lix bilood ka hor dhacay ma anaga hadda noo talinay wili caalinkaba lagama sheegin madaxweyne dhacay oo war hawiye asaaba maskiin aba hawiye asaab maskiine farmaajo dhacay oo magnuun oo madaxa looga jiro wuxuu og yahay jirin sababta anaga noogu talihay maxay tahay maxamed xuseen roble horta guuleysu ninki kiiska ikraam tahliil daraadood xataa doorashada xataa oo dib u dhigay oo gabadhaas dilkeeda daraadeed yaa
أو حكولي هي لا ولكوت هاي يامن قرقر أو حكولي هي قرط وصلوا يا معلو البودا يا وحان سكتاف ليشي محل ليشي أو تفرماج محل ليشي فهد ياسين ديجي أبو محل ليشي تد كان ديجي تد كنور محل ليشي هرت فرماج وجهه كفر دي حيتا مركك بعدي بيش التمنى هذا أبو الوقب طوي إلا بيش التمنى طبن كيدا الله دهي بيش التمنى هذا أبو الوجر أبو مركا بيش التمنى هذا دي لقير محتوية دوفر دي هوية أصابة درع منك هاكشتان درع منك أنا قام معويست قادنين أنا قام أي شيء وحان كون نولاهي ودن كجر مركا ودن كيغان لباتا كسعطو ودن كا أرنا الشواي مقدشة أرنا شاني حلورتين مقدشة كدو بنتا قوف كيغان سوق حوالها وكويا لا إله رتوين وكويا لا لباتا دعي سنة أنا قو قدعا فرماجي هاللوغو قلها لغسارة ميشا فرماجي أنا نولا بريد فهد ياسينو ديجي عبا هنقل السارو وحي دبس عدن هنقل السارو محمد حسين روبلان وحده هلاي موقف كنت تاجي هوا إنه كنت تاجي هذا وانه وانه إنه ونكنا قنين ما بكنا قنلا كهذا يا لك أقل بدنين مرة بنو غرقار إيو كشين كده بس عدم مرة بنو هلا جس صار الله بذاس محكمة ده هلقي محكمة ده هلا صو صار هويو إذا كان تقالك كنفت واقول هذا وابل دنتو عتوس الله دنتو بسم الله الرحمن الرحيم والسلام يا على سيد الميديا waxaan ku boqodinayaa hawsha bulshada Soomaaliyeed ee u hayaan insha Allah waxaan leeyahay halka ka sii wada marka aan guda galo mowduuca ra'iisul wasaaraha dawladda federaalka Soomaaliya ee xilgaarsiinta arrimaha doorashooyinka iyo madaxweynihii hore ee waqtigiisu dhamaaday maxamed abdullahi farmaajo waan ognahay cid qaldan umada Soomaaliyeedna way ogtahay waxaan loo baahan yahay in xaq loo heeliyo meesha uu jiro iyadoon qabiil iyo reer midna loogu heelinaynin أنا وحان كمدة هاي تيم كتاقر سنة مدحويني هوري محمد عبدالله فرماجو لانا دع سنة حلقو او كسيقا كسو بيري مدحتني مدى سوماليا تاسو عن كو اوغي نحذي بلود ايري زارو زارو اوها هولها او غطي بلسي افر سنة او هاي حلقا ماشي او كبح شي بلنغاتي او سمي او هرير مريوة مدريمي كرنا marka waxaan leenahay umada Soomaaliyeed yeesan urkooda noqonin calina gar leh cidina gar leh marka aynu taageerno baray ministerka inaga qabiil iyo reer midna ku taageerin ana sheegna ninka qofka qaldan labada masuul kii hore iyo midka hadda xilka haya oo ah xilkiisa xilgaarsiinta iyo arrimaha doorashooyinka amniga Soomaaliya oo barqacad lagu wareejiyay magacaygu waa Jamaal Xirsi oo jooga Wajale السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دمان وحال كان كسلام يا أمد الصوماليات خاصة على نسيد الميديا يا أصحاب تكوحرا مقعوا جامع العدالة هديئة وسيق ودقل برنامجك ما أنت كجرة وحاوة ودن كينا الصوماليا خاصة مدحة أقصى الرئيسة هدي أنا أنا فكري دي كدي بتوحوا نكالي راه متقنا وحاوة مدحوين فرماجو iyey nikeli jiraada saaxibkiisa Faad Yasiin umada Soomaaliyeed inta ay mataqaana ay wanaaji karaan ay waxa ba ka xisho karaan way ka xishoodeen anuu waxa la yimikaas imu wadankan inay hagaajiyaan isku raacay maahan assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu akhyaray wa idan salaam insha Allah ta'ala bidinil kariim waxaan leeyahay maxamed abdullahi farmaajo horta ficilkan arkayo meel loo istaagay waayo ficilka ku jira madaxweynada ficil ku jirana ficilkaas intuu ka muuqdo dadka lama karaayo waayo adigoo madaxweyne federaal waxa laga karay gedo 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 aya ninka leeyahay xad uu ii sheegay qadar si janan oo wixii aan ogahay sameeynay waxa tiri malaa'ig way haya ninka liyara waxa uu ii sheegay muqtar uu waxa tiri ii sheegay dambiilu bay dil dil leeyay adiga horta sidoo nafsiya ku haayo sida horta ugu tan kale waxaan leeyahay madaxweynayaasha qorqor iyo guud laa iyo lafta gareen ayaga horta macnaha rag ma aha waayo irmaantay way irmaantay waxa la yiraahdaa ninka naag hadduu u tago way dhalaysaa irmaan ay noqoni laakiin waxa rag ay yihiin maraha laakiin ninkii yaraa cadu ii sheegay Axmed Madow iyo Dani waa rag
وايو من دتكي سلبابي أنا كفر حسن ماشي تاجن وريجي هرت وايد لما تاي فعل نوع عاس نقد وريجي ماركن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا ومحمد وجوجا نيروبي. نحرر عينا كدي بتفكر كي خلاف كل حي مذحوينها هي رئيس الوزراء لبتي خلاف كوا حوضاء لقرت وضاء وحوحينا يا أمد الصومالي وذي كدا ونوتشنا وانين كان فرماجا كشقينا يا انتو كو قول درستي وكو عبوبي بلا يؤلن وقال كل مي دون يا حيل كيسا إنه حلك كوسي تشوغو ما قرانا يوقف خاصو وفكرة دميرك أولي هم فانسن يعني لكن حانو شاقي يا رئيس الوزارها حالبان روا إن أن كبرا رجيو إن شاء الله أن رئيس الوزارها وحوها يستعود بلعنا ميت صوماليات ميت عالم ميت هير مقدشو مركا ومد صوماليات تغيري دانو حستا وحول بنو مد الصومالي لا سعتها مركه وحنديه لها ان فرما نين كان ان ماشي كو جيره افرتا نين غدا كسو جيده وتا قوسكيسا قبيالدو اي دشي ومد الصوماليهنا دوني انو بربريو ان هورنا او بربريو اديركي حدنا دوني اسغ انو بربريو مركه ان نحن دي لها عنو قبطين هلا سارو دين عوالبا بيها لعقتا وحوالبا انتا فرتون حون ايلا شقين ايسا انا عنو قبطين لسارو ميلها مهم كانا لغو حيا عيدا ما قمانا لكور ديشيو دقال لعن حداد اسكال سارو ايقا اسديبا ايا او ان شاء الله اسديبي دونان inta hadii lagu sameeyo way is diibi doonaan awood ay ku dagaal ayagu way ogihiin inayna dagaal gali kirin dadka kale ee heer muqdisho ee aqliga laga sirtayna in la soo dumo loo aqli celiyo la dhaho nin waxan ka daaya uma maleynayo afar nin oo ka timid gedo in maanta muqdisho ku haysan karaan ragga kalena in loo aqli celiyo la dhaho nin dalkiina iyo dadkiina kaalaya saa in la sameeyo ila fiinaal leedahay assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu waxaan salaamayaa baahda calansida media oo aan markasta jecelahay inaan warbixinta saxda ah ka dhageysto xilli kasta oo idaacadaasi soo gasho waa bogaadinaya shaqaalaheeda iyo howlwadanada calansida media waa mursal maxamed faarax oo ka soo hadlaya wadanka Sweden aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay uguna hambalyeynayaa رئيس الوزراء محمد حسين روبلي أو هاوشي لا إدمضي إيو شقادة ويناكسين أو ودن كدالك إيو دادك أو هايو وعان لهاي رئيس الوزراء يأسي كو مغادده من يأسي كو هوساسين دلال يملال كتحدر إن ماركتي هاوش آد هاي سيد oo cadaaladda mid cadaaladda mid madax hawsha dalka uu wadid sida doorashada in adaldar galisid cadaaladda loo raadinayo dadkii lagu hagardaamiyay ninkan dhigicabka ah iyo inta la shaqeysata kuway dileen iyo kuway maartay xaraaseenba marka waxaan leeyahay aad iyo aad baan kugu hambalyeynaynaa cadaaladuna ha shaqeyso wadaniyadda iyo kartiduna ha shaqeyso aad baan kugu hambalyeynaynaa inaad hawshaas aan maaragtay laga hoos bixin oo tashigeeda iyo dadnimadeeda aad yeelatid haddii ilaahay yiraahdo waa haysaaye tawfiiqdan allah ku waafajiyo waana kugu hambalyeynaynaa gabadhaas laaf duubay oo la jir dilayna in cadaaladda ay hesho dadkeedii ay helaan waalidkeedii walaalaheed dalkuna uu helo doorasho xaq ah oo sida hadda ay ku socoto oo aad ka miro dhalisid haddii ilaahay yiraahdo xilli fiicanna ku dhacda
aad iyo aad baan kugu hambalyeynaynaa, kana qabo dalka iyo dadka inta wanaagsan baa kula shaqeynaysee. Ka qabo dhigicabyada muqlaha ah oo ciidamada xukunka bahalada aana ku shaqeysanhaya oo wata iyo haramacad ila leeyahay. Marka aad baan kugu hambalyeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calansiin madiyan wadiin hambalyeynahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Halka waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan iyo calansida media. Waxaan ka faa'iideysanayaa chance-ka yar. Waxaan leeyahay waxa isku muqleysan oo isku murgay oo isku mashaqeysan ra'iisul wasaarihii iyo madaxweynihiisii oo loo baahan yahay inay kala waantoobaan, inay firiyaan danta ummadda Soomaaliyeed dalka oo doorashooyinka la qabto. Waayo doorashooyinku waxay leeyihiin waqti cayiman, laakiin gabadha Ilhaan kiiskeedu maaha waqti cayiman, baris u baahan yahay, waqti dheer buu baahan yahay. Marka hore waxaa la fiicaa, waxaa wanaagsan in la hormariyo doorashooyinka si uu dalku hore ugu socdo, ummaddu ay hore ugu socoto, kiiskana gadaal loo dhigo, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhuna ay heshiiyaan oo ka fikiraan wixii dantooda. Weligood bay isla soo shaqeynayeen, marka haddana waa sii yaqaaniin inay heshiiyaan ba wanaagsan. Ta kale waxaan rabaa askarta layidhi way soor fadhida. Askarta waxaan u sheegayaa waxaad la dagaalamaysaa macadowga, soo walaalka maaha, soo deriskaagii maaha, soo ma aha kii qaraabada ahaydeen, kii xididka ahaydeen. Marka yaa lagu degdegin dagaal dhiig Soomaaliyeed oo daata hore u soo aragnay, marka hadda nagama go nin Soomaaliyeed oo naga taga. Marka hooyaa wiilkeedii waayeysa, naagba ninkeedii waayeysa, cunugba aabihii weynaaya. Marka dadku waa tol iyo xidid, xundhuura isku wadayaal, hala kale asluubsado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Calansida media waa in wada salaamay dhammaantiin sa wada dhan tihiin. Waxaan ka mid ahay taageerayaashiina. Mideeda kale waxaan leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa nin dhiigii caba, waa nin shacabkii laayay, asaga iyo Fahad Yaasiin. Farmaajana aan waxaa dhihi karaa waa cunug Fahad Yaasiin uu dhalay, sababtoo ah Fahad Yaasiin wuxuu yiraahda ayuu ku shaqeeyaa. Fahadna waxa waaye waa cunug Qadar asagana, dalkaana wuxuu ka deglayaa xaqiiqada markii laga hadlo dowladda Qadar iyo dowladda Turkiga, oo ay mar walba yiraahdaan dowladaha walaalaheen ee Qadar iyo Turkiga af ugu soo celceliyaan labadoodan dhiigii cab. Waxaan dhihi lahaa shacabka in laga qabto labadan, in sha allahu tacaala shacabkana waa laga qabanayaa. Ilaahayna wuxuu leeyahay waqul jaa alxaq wasahaqa albaadilu ina albaadila kaana sahuuqan, haddii macali yiraahda xaq uu yimaado baadil wuu zuulay. In sha allahu tacaala kiiskii ikraan tahliilna waxa waaye ilaaha soo dilaaciyey, iskama soo dilaacin, waa wax xaq alla ka socda xaggiisa, rabbi xaggiisa ka yimid. Marka waa idin salaamay dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed saa wada dhan tihiin. Gacmaha isqabsada ninka inta qabatiin madaxtooyada ugu gala, ha la soo qabto. Tiirkan horaa la geeyey, xataa ayaa maxkamad la geyn. Asii Fahad Yaasiin iyo inta raacsan oo dhan saasaan qabaa. Dhegaystow ogow, haddaadan halka qayb ka noqon, waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.